ilmahaagu waa saddex nooc, mid uunbuu noqonayaa ilmahaagu inuu yahay basari. Basari waa maxay? Ilmo indhaha kaala shaqeeya, aabo ho soo eegaya, waa basari. Aabo hadda ilmaha sida ula dhaqmi basariga ee indhahu ka shaqeynaya, mee basariga doqonka maaha. Basarigu waa ilku shaqeeya, waa visionaire, ishu wax ka gartaa, ishu wax ka gartaa. Markaad wax ii soo qaad leedahay, ma arkaysaa qoriga halkaa yaala? Ha, kaa ii soo qaad ba ka dhahaysaa. Laakiin qorigaa soo qaad leedahay, meeka u tagi? Waa inaad u tilmaamtid meesha uu tagayo. Waa inaad ka tiraadid ma ila soc, ma i fiirinaysaa. Markaad leedahaysid waxaan kuu sheegay ma fiirinaysaa, waa inuu fiirinayo. Wixii ishu ka shaqeynaya ilmahaagu. Ilmo kalaa jiro oo dhada samci, dhegtaa shaqeysa, indhuu ma shaqeeyaan. Walidaalika waxaad arki waalid kule ilmahan imaba soo eegaya baaniga, dadka uma eega dhehe, waa sambuskee. Laakiin wuu ku dhegeysanaya. Ilaahay baa saa ugu talagal, waa uun, waa abuuritaan, waa samci. Muxuu rabaa uu ku dhegeysa kula socdaan dadka miskiinta ku tukanaya? Bal u fiirsan marku khadiibka mimbarka joogu akhriya khubadan, qaar way kusoo eegaya khadiibka la socdaan indhaha, qaarna way fooraan. Qaar baa mooda dadka foorra inay hurdaan. Maya dhegtaa shaqeynaysa? Haddaad tiraadid sheekh ka war waxaad dhegeysanaysa, kugu soo wadacelini, waa samci. Okay, qolo saddexaad waxaa dhadaa waa xisi, dareenada ka shaqeeyaan, dareenada. Oo markaad la hadlayso waa inaad ku tiraadid aabo amba hooyo waxaan kuu sheegay ma ila dareentay, waa inaad ka tiraadid ma aragtay dhegtaa, waxba ma arkayso, ma maqashay dhegtaa, tiraad ma maqlayo. Laakiin waxaad ka dhahaysaa, maxaad ka dhahaysaa? Ma dareentay. Ma dareemaysaa inaan gurigeenu sidii loogu talagalay uu nahay inuu nidaamkii xumeynay? Ma dareemaysaa? Yaa ka leedahay? Haa, waan dareemaya koran. Laakiin kii dhahan waxaad ka leedahay ma arkaysaa? Kii dhegaana maxaad ka leedahay? Ma maqlaysaa? Annagu markaa waxaan doonnaa inaan, haddaa adigu tahay, adigu adiga aabbaha mid unbaad ba tahay, mid saddexaas haddaa tahay samci, ma maqlaysiin? Ma maqlaysiin? Labaa kaa baxday ciyaargaaga ku dhegeysanima. Waa fan, waa artist. Okay, noocaas waxaa jira nooc kalea jira oo artista. Noocaas maxaa dhadaa iqtiraabi iyo maxaa dhadaa ibtiaadi. Ciyaalku, ciyaalka qaar baa distance qaata, dad qofka binaadka qaataan, aabbaha dhan bay ka dulkaan iyo hooyadaba. Gurigiisu iska jiraa, aabo salaamu calaykum, alayhi salaam, iska soconaya. Waxaa leedahay kan waa kan way nacaa, kan ima jeclo, ima qiimeeyo. Midna goshu kaa soo gala, aabo hooyo allah kaaba jeclaanaysa, kan waa cajiib baad leedahay. Macnihiisu wax kale maa, waa iqtiraabi, raxmad baa ku badan, waa caatifi, uu kugu soo dhawaanaya, kanna uu fogaanaya. Fogaashaha kuma nacayo, waa systematic, ilaahay u abuuray weyaan. Laakiin artist ba baanta fanni lagu dhamo. Waa nooc labada waxaan ishahay. Nooci waa dhag baqal iyo aragti iyo maxaan ku yidhi iyo dareen. Noocna waa dheeraad, noocna maxaa yidhi waa dhawaan. Nooca afaraad, nooc saddexaad baa jira oo artistka u baahan. Nooca saddexaad waxaa jira ilmo adag oo loo yaqaano alwalad alcaniif. Wuu adag yahay, waa qof aanan qallafsan, qallaf oran mayno, waa qof jikaara, mujaadila, wax walba waay waay maxaa dhacay, limaada hadaa waxaan maa jira, muxuu jiraa, anii lama aha buu ku leeyahy. Ku yar baan xaalita lagu yidhi sugaa la dhaa magacan kaa bedeli, suga iska bedeli baan ka yidhi. Haahay, maxaan bedeli magacay wey. Qaarna wuxuu kuranaya wallahi iga bedilo, fiicantaha sheekhi waa iga bedeliba. Laakiinkani waay ma aqbalayo, ma fud ma aqbalayo. Mid kaleetana wax walood ka tiraadid baa hayi buu kuleeyay. Waa ogolaan, waa laba qof. Arts buba naf fan sideed ula dhaqmi labada qof. Insaanku wax ka adag ma jiro. Qofka bini aadamka cajiin maaha, saa waxaa fujinaysid maaha. Adu waxaa fujiyo saa ka dhigay busas ka soo noqon, waad naxaysaa marka. Kan adag kaabaad leedahay. Waa fan marka, art bay ubaahan tahay. Okay, ta saddexaad maxaa oranay? Mahaara, waa technic. Imika gaadhiga marka lagu baraya wadid gaadhiga, marka ugu horeysa gaadhiga lagu kursiyo od kurtid oo laraa san uriix san uriix adagka wuxu. Laakiin marka aan horta gaadhi ma wado, anu gaadhiga ma wado, beg agaa badiya kaa sheekh masoco. Ragga wada markaan saa u eegay waan yaabaan, gaadhi ku socda. Laakiin maalintii baranayeen say hayeen, naftaa ka baxday. Sande technical baad baranaysaa, waxaad maqanaysaa ka dambe caadi. Waa mahaaro saafan. Ilmaha si loo dhaqmo waa mahaaro, iyadna ilaa ay kuu noqoto waxaad ku ciyaari kartid. Ya marka qaarkood waxaan arkaa
الماء وفيعن وجري دجن لكن والدك سؤال رقم يحنت هاي المي وحمانها أبعد وفيعن وحلي يسوق وفيعن بالقليل هاي ما فيعن ومهارحن قف بناء كتر ما فيعن ومهارحن قف كنا كتر هذي هذه جرود يحدي سيسا ما في عبا وان كنا عا إما فرح جلسي هبك بسعوتي أنا إمرها للجريو وقفهم بلادة ما كبر ووفر ومهارة ينجحون مركز سد هذا الشيء أسكون قيله وعلمي يمهارني وفن ومهارة وحاجة رج أكاديمي كاره.